وزيرك وزارد عدالة دي يقرصور كاقل مدوك عبد محمود فيدو بليل اوهليان وزيرك وحيانك وزارد عدالة دي محمود قورة قولة يحلي ما رفصور احمد عبد الرزاق خمسة وكم إذا قد قرصور كبارلمان كقل مدوك أيا كل المانتا كل قاطي مقالة دقال كايو قار كم إذا قرصور ياشا محكمة دها قبل كايو كان دقم دقال كايو kulan kan oo haamida looga hadlay dadgalinta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ayaa intii socday waxa qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolku ay faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo ee garsoorka iyo caqabadaha dhanka adeegyada lama huraanka u ah garsoorka xilliban professor qamso oo xog waran ka dibal kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay howlaha shaqo ee garsoorka ee ka socda gaalkacyo isagoo dhanka kale kula dardaarmay adkeynta garsoorka iyo cadaaladda oo tilmaamay in la'aantood aysan shaqayn karin hay'adaha amnigu waqtigu waxay ka 4 saacadood ka furmay xabsiga ku jira wuxuu caaq u leeyahay inuu horgeysho maxaa waxa la yahay xad xaqquuqa dadka degmada ay ku fadhiso ayay ka shaqaynaysaa maxkamadda madaniga waxaan u gudbinaa maxkamadda kale ciqaabta maxkamadda ciqaabta waa maxkamad gobol waxaa qeyb ka ah xeerlaalinta qofku markuu dembi geysto waxaa qeyb ka ah xeerlaalinta oo ah haddii dembigiisu uu yahay dembi dadka midku ah xeerlaalinta iyo dembi kusoo oogeyso sida inuu dil geystay inuu qeyb ka yahay argagixisada inuu yahay maxaa la dhahaa nin fal lid ku ah dadka wada keesiisu waa mamnuucaas racfaanka maxkamadda racfaanka eedan waa heer gobol qofka markuu racfaan qaato sodoni kuu casho waxaa u leeyahay inuu racfaan ku qaato sodoni kuu casho racfaanka markuu qaato waxaa loo gudbinayaa sodoni kuu casho kadib hadduu racfaanka soo qaato maxkamadda way qabanaysaa weli waxaana loo gudbin karaa maxkamadda sare marka ugu dambeysa maxkamadda sare haddii ay go-aan gaarto waa fiinaa kulankan oo sidoo kale uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda galmudug maxamuud guure guuleed ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda galmudug cabdi maxamuud fiidow baliile isagoona sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto diyaarinta xabsiyada iyo ciidamada asluubta sidoo kalena ay ku dadaali doonto wax ka qabashada baahiyada howlaha garsoorka waxaawasaaradda maaliyadda iyo dowladda galmudug waxyaalaha baahiyaa waxaa ka mid ahay kaas weyn oo jira inaan degmo walba xabsigaar la dhiso oo yar oo la kalo ayadoo ku filan wixii tan weynaadana ila kaas waa heer state moogta dowlad goboleedku ka dhexeeya kaas midug iyo gaalkaxay goon umaha waa gudbinay adana gaalkaxayaan gudbinay caabadoan gudbinay dusurab dactirar u gudbinay gaalkaxayan mamalahan ku gudbinay insaxasleen degmo walba waa gudbinay idnina kiri ayadan waxaa rajeeya in wax qeyr nagu soo noqdono shaqada aada wadiin waa la soconnaa inaad isxilqaan kuwadi isxilqaan waxaa leeyahay isxilqaan inaad ku wadiin ood mashaarilada ku siin weliba dhib iyo garaafi iyo cabsida mar qaar hataa aad kala kulantiin ama kala kulmi kartiin waa la soconaa lakiin dhibku tala wuxuu yahay waxaa leeyahay hal ninkii lahay ku fadhiyaaleen ma ka adaliyay haddaan inaga isxib qaabin oo voluntary aan ku wada shaqan marka hore hadda waxba noo socomaayan hoos aan u degaynaa khayrkeenna waa gaaraynaa mas-uuliyiintan ayaa intiiasi kadib booqday saldhigga booliiska degmada gaalkacyo halkaasi ay warbixin la xiriirta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ee ku aadan wada shaqaynta maxkamadaha garsoorka kaga dhagaystay taliyaha saldhigga degmada gaalkacyo gaashaanle maxamed axmed shire cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo